amniga iyo xasiloonida dadka ku dhaqan caasimadda Galmudug, sidoo kale inay ku carqaladeeyaan oo news ku abuuraan iyo war ku abuuraan maadaama shir uu ku socdo magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb. Shir uga socdo madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada looga arrinsanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaa sharaf weyn ah in ciidamada geesiyada ay gorgor xalay ka hortageen weerarkii iyo dhagartii ay rabeen inay u maleeyaan ummadda, dhagartiina iyaga ay la godoontay. Maantana aad arkaysiin in hubkii iyo qorigii weynaa oo meelo badan oo Galmuduga ay ummadda ku dhibaateyn jireen in lagu qabtay gaarigii ay ku wadeen, ku ciidankii saarnaa, qaarna la dilay, qaarna dhaawac yihiin, qaarna farxadkoodii lagu sii dabajiro. Runtii sharaf weyn bay tahay. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamadii iyo saraakiishii ciidankaas hogaaminaysay ku guulaysatay howlgalkan sharafta leh. Waxaana leenahay runtii kooxaha waxay u tahay fariin adag kooxaha oo loo dirayo kooxaha argagixisada ay u dirayaan ciidanka qaranku oo ay leeyihiin meeshani ma ahan meel lagu soo degdego, meeshani ma ahan meel dadkeeda aad argagax gelin kartaan, meeshani ma ahan meel madaxda joogta ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ka tashanaysa meel lagu carqaladeyn karo. Runtii dal si fiican bay u tahay. Waxaana leenahay sidii guddoomiyuhu sheegay ay soo dhiibaan kooxaha argagixisadu, wax nafa u hartay ma leh. Markii hadda la wareystay nimankan dhaawacayo halkan jooga, waxaa weeye tabartoodu aad bay u daran tahay, mana u babacdhigi karaan ciidamadan aadka u qalabaysan ee hubaysan ee niyadda birta wata, uma adkaysan karaan weeraradooda. Marka waxaan ugu yeeraynaa inay soo dhiibaan. Dadkan waa dadkoodii. Ninkan la qabtay oo dhaawacay waa nin reer Galmuduga, wuxuuna dhibaateynayaa dadka Galmudug. Waxaan leenahay dadka u dhashay ee kooxaha argagixisada ku jira, kuwa hogaamiya kan hogaaminayay, waxaana loo sheegay inuu yahay labaduba inay yihiin aagaan dad reer Galmuduga. Waxaan ugu yeeraynaa waxay idiin taraysa ma jirto inaad dadkiina carqaladaysaan dhibaato. Hagartii dhagar qabayaasha Al-Shabaab ay la damacsanaayeen dadka muslimiinta ah oo caasimadda dowlad Galmudug ee Dhuusamareeb degan, waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo ciidanka geesiyaalka ahaa oo xoogga dalka, gaar ahaan ciidankii gorgor iyo saraakiishii hogaaminaysay oo cadowga maaragtay waajibaadkiyoodii ka guteen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hagartii iyo dhibaatadii ay la damacsanaayeen dadka muslimiinta ah oo degan caasimadda. Ilaahay naga kaafiyey, gacmahooda naga kaafiyey, Ilaahay u mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa halkan inaan mar labaad ka sheegno nimankii xalay ku soo duulay magaalada, intaynan soo gaarin caasimadda iyo meel u dhow midna, ayay waxay soo rideen qorigaan aad arkaysaan. Xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiisha gorgor, ururka 15-aad ee guutada 17-aad ee gorgor, salaanka idin. Marka hore waxaan rabaa markii ugu horreysa inaan u mahadceliyo dhammaan ciidankii ka qayb qaatay howlgalkii xalay lagu soo afjaray argagixisada